gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa wareegtay ka soo saaray dadka gawaarida dhigaya wadooyinka iyo sidoo kale dadka ku ganacsanaya hareeraha laamiga in iyo habeen iyo maalin ay u shaqeeyaan si ayna awal u shaqeyn jirin ayaan ka codsanaynaa. Xasilinta ciidanka ah oo isku darka ah, mas-uuliyadan saaraynaa booliska gaar u saara, ciidanka militariga mas-uuliyadan amniga gudaha ka saaraynaa si gaara booliska u saara, ciidanka nabadsugidda ama NISA mas-uuliyadan magaalada ka saaraynaa si gaara booliska u saara. Waxaan idinka codsanaynaa marka mas-uuliyaddaas sida gaarka idiin saaran idinla qusaynaysa ciidamada intooda kale inaad adigu mas-uuliyaddaas sida gaarka idiin saaran si gaara aad iskaga xil saartaan, si gaarana aad u xafidaan. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ka sheego oon hadalkayga ku darsado adukuna aad fulidaan magaaladan bilicdeeda. Magaaladan waa aragteen, jidadkeedii waa xiran yihiin, waddo la mari karaa ma jirto, mid walba islaan iyo wiilaa miisas iska dhigtay, miisasaa la dhigtay, hilibkiiaba jidka dhexdiisa lagu hayaa, gaarigacanyadii waxaa lagu hayaa waddada dhexdeeda, baabuurtiia waxaa lagu hayaa waddada dhexdooda, ayagoon socol oon shaqaynay 10 maalmood gudahood. Calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iskuulkii laga taagi waayo maamulayaashiisa waa xiraynaa, waana ganaaxaynaa, asigana bataataba waa xiraynaa oo mamnuucayna. Qof walba uu leyma sheegin hadhe, handhow leyma sheegin qof walba hadhe, qof walba uu canuga ii dhiganaya hadhe, qof walba uu macalinka dhigaya ciddaydahay hadhe. Calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowladda Hirshabeelle in laga taagaa ii sii waa labadaas qofkaan ka tirsanaynow belweyne iskuulna ku dhigi maysid, ilmaha waxaad ku baraysaan waxaad ku baraysa ma naqaan. Meeshii kaloo lagaa xukuma la aad waxaas baktiga hod meesha ku haysa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in saraakiisha nabadsugidda sudoonka qaranka ay ku xiran yihiin amar uu ka soo saaray xafiiskiisa, waxauna sidoo kale kormeer uu ku tagay suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne halkaasoo 400 qof uu kula hadlay, isla markaana uu sheegay in 10 maalmood ku dhawaad gudahooda lagu baneeyo hareeraha wadooyinka. Qaada waaye magacuu rabaha lahaday wa xiranya haddaaba idiin sheegaya ma la qarinayo qof kasta oon ama gobolka Hiiraan anigu madaxda inta ka ahay amarka aan bixinno qaada waaya waa xiraynaa, xabsiga waa laydinku keenaya hadaal qof laga qarinaa ma jirto. Shaqaalaha maaliyaddaa la xirayaa, saraakiisha ciidankaa la xirayaa, shacabkaa la xirayaa, askartaa la xirayaa, maamulka naftiisa qaybiya kala duwan hadday qalad galaan waa la xirayaa. Qof kasta oo reer Hiiraana qalad hadday gashoo maamulinta la faray fuludiido waa la xirayaa. Maxamed Toone Cilaaw, wararka telefishinka Star, Beledweyne.